السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال كلنتي وعن وناكسن ومركله إيه برنامج كني أين أقوم قعدرني كبرو رومانتيكا رسولك صلى الله عليه وسلم حلقة ديني كوباد وحاين كجسو هذلني رسولك صلى الله عليه وسلم سدي ووجشيجن شري درين كيسة حاسس كيسة oo marka uu u bareeri jiray oo marka uu qiran jiray dareenka uu qabo Aisha radiyallahu anha wa ardaha iyo rasuulku wuxuu ku oran jiray waynu soo sheegnay sidoo kale Khadija markii la weydiiyay nabigu sallallahu alayhi wa sallam waxa uu yiri inni ruziqtu bi hubbiha waxa la isiyay oo la igu irzaaqay jacaylkeeda jacaylkiibu wuxuu ka dhigay irzaaqad uu rabbi bixiyo ومركا خديجة رسول صلى الله عليه وسلم لوسي حلقة دينا بإذن الله جل وعلا مانتا وحاينو كجهد لينا دقن كميد أهدق النبي رسولك صلى الله عليه وسلم وسمين شري كان ميد وحيابها قفك وكمو تشنكرو نحريست يتشعيلك وأهيو لما نحن نلوش اللوذاقية دقن كاسي وحوية دونك الشذا رسول كنا صلى الله عليه وسلم وحبذن أو جرجيسي كدي عشري وحينوس واردي هو يمكن مؤمنين توها حسسك رسولك صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها وأرضاها حديثك صحيحة وحأيت الماميسا وحأيتري رسول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلني وهو صائم رسولك صلى الله عليه وسلم وإدون كنشري إساقا أو صوما وحيت الماميسا وقتي بالرمضان بشهر رمضان وحي كم التحي وقتي يدا بني آدم كغرائزة أمدرين كباهدة إلا بدا جنسي أدحية وآد ويريهي ويغفو سوميهي حدنا رسولك صلى الله عليه وسلم وحسمين شري إن أردن كذا حاسس كيسة محو أموتشنا يا شعائلك أوقابو بل وحي أحاديث تقيبته تلماما يعني إساقو معتكف اعتكاف كتشرا مساجدك عن بنانك وقبحين إن أمدحك كلدا دعي شري البابك أو حاسس كيسة أردن كان شري waxay ku tusinaysaa marka rasuulku sallallahu alayhi wasallam sida dareenka jacaylka ahaasaskiisa uu ficil ahaan ama dhaqan ahaan uu ugu tusi jiray ay ku tusinaysaa xadiifka saxiixa Aisha radiyallahu anha wa ardaha waxay leedahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa igu soo hoobtay oo in uu idunkado isaga oo doonaya أي أهوى إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقبلني سيؤيدون كذو أي يقصوه هبتي دبدادنا وحان كوري إني صائمة وان صومنا هاي رسولك صلى الله عليه وسلم سنوحي وقو شوابي وأنا صائم أنا قنا وان صومنا هاي محيكو تسيني سامركا درينكا ورسولك صلى الله عليه وسلم موجيني لنكشدو إن أي كميد أهيد والغيابة بلشدين marka aynu eegno in ama bulshooyin badan oo in la mida oo caalamka kamidi in dhunkashadu ay tahay wax yaani qofku uu isiraahdo waa dhaqan xumo xitaa xaaskiisa marka uu kula dhaqmayo sida muuqatana dhaqan xumo ma bal dhunkashadu waxa ay kamid tahay waxyaabaha qofku naxariista iyo jacaylka qalbigiisa ku jira uu ku muujiyo nabiga sallallahu alayhi wasallam nin reermiyaba u yimi دبدنا وحكيري أتقبلون صبيانكم عرورتي نميادون كتان أنا قمردون كني رسولك صلى الله عليه وسلم وحكيري محانكو سمين كرا هدي إلهي وقلبك نحريستي كساري مركا محوكو حري نحريستا يتشعيلك وحيابها لقموشي محاكمد قفكو إنو أردون كدو حديث كم إذا حديث عائشة رضي الله عنها يورينيسو رسولك صلى الله عليه وسلم محوي من شري دبدنا كان يقبل ما شاء من وجهه أي لا ذهي وحيو دونه وجهه كم إذا أيو دون كان شري ما أنت وحين مركك قاعدنا هنا أما أن كبرنا حبيب كيني صلى الله عليه وسلم إن qofku lamaanihiisa uu dhunkado in ay kamid tahay dhaqanada uu ku muujinayo jacaylka iyo dareenka uu hayo rubama adigoo aan hadlin dhunkashada aad dhunkata waxay fariin weyn u tahay qofkan dareenka aad u haysid waana soo sheegnay in loo ictiraafo qofka oo loo qirto dareenkaaga in ay kamid tahay asaalibtii ama qaababkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray dhunkashaduna waa kamid ha is oran markaa waa shaqo filin ha is oran waa dhaqan reer galbeed laga soo minguuriyay laakiin waa dhaqan u baahan in aad kaga dayatid xabiibkeena salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi hadii aynu gurigiisii iyo dhaqanadii laga soo waariday ama axaadiista saxiixa ah lagu soo arooriyay aynu maalinba in ka soo qaadano waxa hubhala guriyeena in badan oo kamidi in ay hagaagi doonaan jacaylka lamaanaha luqada aan ku hadlayo fahmaya in uu kobci doono waayo waxa aynu ka hadlaynaa ma aha waxyaabaha laga xishoon jiray waa arrin kamid ah dunidu iminka waxa la sheegaa wax la yiraahdo globalization baa dhacay dunidu waxay noqotay tuulo qura dhaqanada oo dhan dunida laga sameeyo shaashadaas laga daawanaya internetka laga la socdaa wixii markaa sax oo diinteena ku sugan oo dhaqan ahaan wanaagsan wax diidayaana diinteena aanay ku soo aroorin in la sameeyo waxay kamid tahay waxyaabaha kobcinaya isfahanka lamaanaha waxyaabaha kor u qaadaya jacaylka ka dhaxeeya waxyaabaha dhidibada u aasaya qoyska oo ka dhigaya qoys adag isku xidhan qalbi ahaan xiriir xoogan u leh باذن الله تعالى inta aynu xalqada saddexaad ku kulmi doono وحان دينك قتقيا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.